waftigaano isugu jira ganacsato soomaali ah iyo culimiya ganacsato u dhashay waddamada Pakistan iyo Tanzania ayaa maanta deeq raashin ah soo gaarsiiyay ku dhawaad 400 oo qoys kuwaas oo ku soo barakacay magaalada Cadaado. Waftigaan ayaa markaa soo gaareen magaalada Cadaado waxaa si diiran u soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug iyo shacabka degmada Cadaado, waxaana waftiga loo soo gudbiyay xarunta kafaalo oo ahayd halka lagu qaybinayay raashinka. Waxaana waftigu u kurgaleen qaabka dadka wax loogu qaybinayo. Mid ka mid ah waftiga ayaa sharaxaad ka bixiyay deeqda ay qaybiyeen maanta gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yara Waxayle ayaa ka mahad celiyay deeqda la soo gaarsiiyay dadka ay saameeyeen abaaruhu. Bismillah, alxamdulillah rabbil caalamiin. Maanta waa maalin farxad weyn noo ah oo ay maanta jaaliyadihii reer Tanzania iyo culimmadii reer Pakistan iyo taajiruuntoodii ay maanta nagu soo booqdeen dhibaatooyinka abaaro ee ka jira. Aadan horta ugu mahadcelinaynaa, marka kuwaadna ilaah usii mahadcelinaynaa oon Allah isu kaaya keenay inay yimaadaan Cadaado oo maanta dadkii danyarta ahayd ay naga taakulayaan. Waxaan kaloon aad ugu mahadcelinaynaa xildhibaanada galmudug ee deegaankan galmudug istaga ee dowladda kumeelgaarka Cadaado. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinaynaa bahda saxaafadda oo qayb weyn nagala qayb qaadatay, dhallinyarada, wasiirka ururka dhallinyarada Hirshabeelle oo maanta marti nooga ah oo isagana nala jooga, dadweynaha maanta mataqaanaa tabarta yar ee maanta deeqda lagu siiyey loogu talagalay abaarta inay kaga soo baxaan intii Ilaahay tabartoodu ay u rogto. Aadaan u mahadcelinaa, maanta waxaana soo gaaray ee Cadaado lagu bixiyey 400 oo qoys oo maanta aad arkaydiin oo hortiina weliba dadkii bixiyey ee sadaqaysta ee wakiilka ka ahaa bulshooyinkii laga soo aruushay dhaqaalahan waa dad muslima oo adinkoo kala. Marka waxaa loo baahan yahay annagana sida ayaga ay noogu soo gargaareen oo kale annaguna inaan isugu gargaarno lafta. Intaas kadib waftiga ayaa booqday xarunta madaxtooyada maamulka galmudug, halkaas oo ay kulamo kula qaateen madaxda maamulka galmudug. Amiir Sumeer oo hogaaminaya waftigan ayaa ka warbixiyay ujeedka socdaalkooda. Maxamed Haashim और इनकी जो पूरी टीम है वो आपको जो है बहुत खुशामदीद कहती है, और यहाँ जो इस ये कहत की वजह से बहुत ही मुश्किल हालात हैं लोगों के और पानी गुदोमिया पार्लियामेंट का मामल का गल मुद्दे आले गया आले आसर ये मदहुएना को हैं का मामल का गल मुद्दे मोहम्मद हाशी अब्दी आयासी वो जिर आओगा महद इलिये वफ्त का आदा सोगारे. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. أولا إلهي سبحانه وتعالى يا مهدلة كبعدنا وحن أمهد علنينا ولا لهنا مسلمين تأه علماء تأه نسو سيارتي قيرك نسو سيارتي آدي آدن أمهد علنينا مركو هو الرئيس وحن ربا إنان رجع إسبرو مدحوينها مدحوينك حقينك أهنا كسمها مدحوينها دولة قبلتك قلمدوك محمد حاشي قدوميها بارلمانك على قاع العصر gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Axmed dhamaan raggaas ayaa mas'uuliyiin ah iyo xildhibaanada aad garanaysan qaarkood oo maartay Cabdullaahi Gurey Mahad Cilmi iyo maartay mas'uuliyiin kaleeteen kale yiraahda Xasan Cabdullaahi Xasan dhamaantood raggaas waa mas'uuliyiintii maartay runtii reer Galmudug iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Cadaado. Aan rabaa inaan isagana aan idin baro runtii haf iyo hadal kuma jirto. Aad iyo aad aan idin kugu mahadcelinaynaa siyaarashada aad soo siyaarateen. Dadka Soomaaliyeed runtii waad aragteen dhibaatada haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa dhibka qaadi kara, gacantiisa asaga ayay weyn tahay. Adinkana aad iyo aad ayaan idin kugu mahadcelinaynaa gargaarka iyo gurmadka aad maarata ka xanuunsateen mushkiladda culayska badan ee ummadda Soomaaliyeed haysata. Sheikh Cabale Cabdullah, aan aqoona Pakistani min Pakistan wa Tanzania kamaan Somali Association Community Organization reer dhammaantiin oo Tanzania aad iyo aad idinku mahadcelinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Sida sharafta leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, gaar ahaan ummadda reer Cadaado aa ugu soo gurmateen, runtii wax la heli karo maaha. Sheekha Xasan oo salaamaya, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta iyo cizada leh oo walaalahan Soomaali ee Pakistan ka imaaday ilaa iyo
isku dayay maareynta muxuu dadkeena Soomaaliyeed oo abaarta halashay ay soo gurmadaan ay ku jiraan dad uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka waxa ayna u qaybiyeen lacag deeq ah ayaan Maxamed Axmed ayaan dhol TV-ga caalamiga Afrika Cable magaalada Cadaado.